wadayaal halkan waxa faafay waxaad ku soo dhawaataan falanqaynta wararka habeenimo qodobada ugu waaweyn ee aan idin haynana waxaa qayb ka ah maxkamadda carfaanka gobolka Nugaalna mar kale ayay dil toogasho ku xukuntay raggii lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen dilkii kufsiga loo geystay Aisha Ilyas oo gabar 12 sano jir ahayd oo halkaa ay ku nooleed waan idin soo gudbin doonaa maamulka Puntland waxa uu ku kala qaybsamay madaxdiisa arinta ku aadan u dabaaldaga maalinta caalamiga yoga oo maanta looga dabaaldegay halkaas faafayn dheerin waxa laga helay qarax qasaare geystay oo maanta ka dhacay afaafka hore ee shirkadda Daabshiil xarunteeda ee suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho waxyaabaha kale aan idin soo gudbin doonana waxa qayb ka ah Puntland waxay canshuur xad dhaaf ah dul saartay alaabta iyo maciishada ka yimaada deegaanada Somaliland waan idin soo gudbin doonaa madaxii canshuuraha Cabdimalik iyo sidoo kale dadkii la xirnaa oo xeer ilaalinta iyana la horkeenay waan idin soo gudbin doonaa balse haddii aynu ku bilaabno madaxii canshuuraha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulla Cusmaan ee magaalada Muqdisho iyo 8 xubin kale oo la xirneed ayaa xeer ilaalinta guud ee qaranka la horgeeyay kuwaas oo eeda loo haysto sida xogta ay ku helayso warbaahinta gudaha waxa ay sheegaysaa in madaxii canshuuraha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulla Cusmaan ee magaalada Muqdisho dabcan oo shalay xabsiga la dhigay maanta xeer ilaalinta la horgeeyay mas-uuliyiinta kasoo hormuuqda xeer ilaalinta waxay gaarayaan ilaa 9 waxaana ka mid ah madaxii qaybta canshuuraadka garoonka Aadan Cabde ee magaalada Muqdisho Cabdiweli madaxii canshuuraadka dabcan qaadka garoonka Cabdimalik oo ahaa milkiilaha Cabdishabeelle ninkii qaabilsanaa tirinta qaadka magaciisa lagu soo koobay Farxaan ee madaxa qaybta xisaabaadka garoonka Cabdiqaadir lagu magacaabay xeer ilaalinta oo dhageysatay dacwada loo haysto mas-uuliyiintan ayaa sheegtay in ay weli la horkeenin cadeymo ku filan isla markaana wax laga bedelay dacwada oo eedaysanayaasha oo cadeymo dabcan dhammaystiran loo baahan yahay mas-uuliyiinta ayaa markii dambe waxaa dib loogu celiyay xarunta dambe baarista CID-da oo halkaasi in muddo ay ku sii xirnaan doonaan ilaa usbuuc ah oo la filayo in xeer ilaalinta baaritaano kale loo sameeyo sida xogta ay ku helayso website-ka lagu magacaabo caasimada online xariga mas-uuliyiintan ayaa lasoo amray ama dabcan lasoo amray iyadoo madaxda sarena uu ka yimaaday amarkaasi qorshahuna waxa uu yahay in dabcan sida mas-uuliyiintaas maxkamad loo soo taagi lahaa wali xog faafay ay la socotaane maamulka Puntland mas-uuliyiintood waxay ku kala qaybsameen qorshaha ku aadan dabaaldega maalinta caalamiga ee lagu magacaabo yoga iyadoo ujeedaduna ay ahayd in halka lagu dabaaldego madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dane iyo sidoo kale safiirka India u fadhiya Soomaaliya ayaa magaalada Garoowe ku qabteen munaasabad lagu xusay maalintan iyada oo duurka wax ugu weyn isha mawduucan usoo jeedisana ahayd in hablaha halka ay ku soo bandhigeen saliyo ama alaabo loogu talagalay ayaa la fidsanayay iyadoo hablihuna ay soo xirteen dharkii loogu talagalay dabaaldegan kuwa oo u dabaaldegaya qorshahan ku aadan maalintan waxa kale oo dadku ay dabcan sheegayeen oo sawiradana baraha bulshada si aad la iskula dhexmarayay duqa caasimada Garoowe ayaa isna qoraal ku soo qoray bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in dabcan qalad ay tahay in waxaas la xuso iyada oo maalintana ay tahay maalin dabcan si weyn dadka aan islaamka ahayn u xusaan waxa kale oo uu sheegay in ummada muslimiinta ah looga baahan yahay inay dhaqankooda iyo diintooda ay ku adkaadaan taas oo muujinayso dabcan khilaaf horle oo madaxda ka timid maadaama madaxweynuhu ku qayb galay bogaadii duqa caasimada Garoowe isna dabcan uu kasoo horjeestay wararka kale waxaa ka mid ah faafayn dheer laga helayaa qarax qasaare geystay oo garankii dambe ee maanta ka dhacay suuqa Bakaaraha magaalada Muqdisho gaar ahaan afaafka hore ee xarunta Daabshiil qaraxan ayaa dabcan lagu xiray gaari walxaha qarxa lagu dhajiyay oo loo Soomaalida ay tuqaano Hilux ka oo yaala afaafka hore ee xarunta Daabshiil suuqa weyn ee Bakaaraha hal qof ayaa geeriyooday laba kalena waa ay dhaawacmeen sida dadka deegaanka ay u sheegeen warbaahinta iyadoo halka ay gaareen ciidamada ka tirsan booliska Soomaaliya oo baaritaano sameeyay wararka qaarkood waxay sheegayaan in gaariga laga lahaa mas-uul ka tirsan Daabshiil uu lahaa isaga oo gaariga ka degay markaas meel cidla oo afaafka hore shirkadana oo yaalay wali wax faafayn dheeraa dawladda Soomaaliya kama aysan bixin Daabshiilna mas-uuliyiintooda wali kama aysan hadlin qaraxana ka dhaca afaafka hore ee xaruntooda ugu weyn Daabshiil ee ku yaala magaalada Muqdisho gaar ahaan suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho iyana taasi wararka kale ayaa qayb ka ahayd
balse markaan kiiskii Aisha Dias oo ilaa in muddo soo jeetamay ayay mar kale maanta xukun maxkamadeed gaartay maxkamadda raafaanka ee degmada ama gobolka Nugaal ayaa mar kale xukun dil ah ku riday saddex sano oo dabcan lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen dilka Aisha Dias oo 12 sano jir ahayd taasi oo kufsi dil isugu daray oo falkaasina uu ka dhacay wuqooyiga magaalada Gaalkacyo oo dhanka Puntland ay xigto ee hore kiiskan dacwad ayaa uga taagneyd oo ku aadan in eheladu ay heli doonaan garsoor cadaalad oo hufan iyada oo warar kale oo hor la soo baxay sheegayeen in dadka falkaas ka dambeeyay qarkood la dhoofiyay oo dalka laga ama bixiyay balse maxkamaddu dhowr qofood ayay horkeentay maxkamadda 12kii bishii May inuu kasoo gudubnay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa saddexdan in diltoogasho ku xukuntay qareenadooda iyo helkooda racfaan ayay qaateen oo ku aadanaa in kiiskan dib loogu laabto balse dabcan racfaan markii ay qaateen ayaa mar kale maanta la horgeeyay maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal iyadoona diltoogasho ayay ku xukuntay saddexdan in oo dabcan lagu eedeenay inay ka dambeeyeen dilka dabcan Aisha Ilyas oo ahayd gabar 12 sano jir ah taasi oo kufsi loo geystay qaranada difaaca ee Sinaasha waxay sheegeen in ragaan dabcan wari ay dood ka qabaan iyadoo ay rajaynayaan in ay gudbaan maxkamadda sare ee Puntland taasi oo go'aanka madanbeesta ka gaari doonto saddexda sano ayaa lagu kala magacaabay Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame iyo sidoo kale Cabdishakuur Maxamed Cege kuwaas oo da'adooda ilaa 40 ilaa 30 u dhaxayso oo rag waaweyn ah iyada oo dadka arintan aadka u darsayna ay sheegeen in walaac xoogan ay ka qabaan in sida ay wax u socdaan arintan ay noqoto mid wax badan ku oolan dawladda Kenya waxay sheegaysaa mar kale inay rajo wadan ka qabto muranka dacwada ee kala dhaxaysa badeena Soomaaliya oo ay sheeganeyso wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya oo hadasho waxay sheegtay in dawladda Soomaaliya ay ka kalsooni badan yihiin sida ay hadalka u dhigtay kiiska muranka dacwada badda ee maxkamadda cadliga adduunka horyaala ee ICJ taa oo bisha ay soo socoto la filayo in dhageysigeeda la bilaabo dawladda Kenya waxa ay sheegtay in dawladda Soomaaliya ay ku degdegtay habka ku aadan go'aankii ugu dambeeyay oo ahayd in haddii kiiskan isfaham lagu soo dhameyn waayo ugu dambeyntii maxkamadda la hortago balse dawladda Soomaaliya ay ku eedeysay in maashi ugu dambeysay ay kasoo bilowday go'aankan ku aadan in maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ la hortago dawladda Soomaaliya gaar ahaan xilligii uu joogay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu soo bilowday iyadoo dhaqaale fara badan lagu bixiyay xafiiskana ilaa hadda uu ku sugan yahay xariirinta guud ee qaranka Dr. Axmed Cali Daahir oo sheegay in rajo badan ay ka qabaan in lahaanshiyaha Kenya ee badan ay nagu haysato dabcan maxkamadda go'aanka madanbeysa ka gaari doonto iyada oo dokumentiyadii cadeymanka rasmiga ah la horgeeyay maxkamadda sidoo kale dawladda Soomaaliya waxay sidoo kale sheegtay in qareenno waaweyn oo sharciga si aad ah u darsay arrintan si aad ah xogogaal ugu ah maxkamadda la horgeeyay kuwaas oo dawladda rajo badan ay ka qabto in ay dawladda Soomaaliya matalaada ay ku matalayaan maxkamadda cadliga adduunka ay go'aan ka madanbeysa u soo qaadi doonaan iyada oo natiijo guud ah la rajaynayo balse Kenya marar badan ayay dawladda Soomaaliya cadaadis ku saartay taasi oo muujinaysa Kenya in aysan natiijo cad gacanta aysan ku haynin haddii maxkamadda la hortagan dabcan filashada dawladda Soomaaliya ay kaga wanaagsan tahay balse taas bedelkeeda ayay dawladda Soomaaliya cadaadis far badan saartay iyada oo ku aadanayd in go'aanka ay qaadatay in safiirka Soomaaliya dalkaasina dib loogu soo celiyo Muqdisho keedana dib loogu celiyo Nairobi waxa kale oo ay ka baxday heshiiskii ku aadanaa qorshaha dawladda Soomaaliya heshiiska December ay la gashay 2017 oo madaxweyne Farmaajo uu saxiixay oo ku aadanaa in dadka Soomaaliyeed ee toos ugu duuliya Kenya aan la marsiinin magaalada Wajeere oo ay Jomo Kenyatta toos uga degaan heshiiskaas waa ay laaday si dawladda Soomaaliya gorgortan ay uga gasho xuduudda ganacsiga waa ay xirtay Kenya si dawladda Soomaaliya ay isla saarto balse dawladda Soomaaliya dhammaan go'aamankaas dhagaha ayay ka furaysatay iyada oo dabcan hannaanka diblomaasiyadda dawladda kiiskaas ay wajahaysana aqoonyahannada ay ku ammaaneen maadaama dawladda Soomaaliya laga doonayo inay talaabo qaado taasi oo Kenya fursad ay ka raadinayso balse villa Soomaaliya dhagaha ayay ka furaysatay iyada oo waqtiga dacwadana dabcan aad u kulaalaya Kenya oo natiijo fara badan gacanta aan ku haynin xafaafiye fadlan haddii aad ku xisabtahay subscribe saaro oo rukumo wararkan haddii aad la gareysina waan ku mahadcelinaynaa saaxiibada haddii aad la sii wadaagtana xogtan iyo xogo kale oo fara badan oo arrimahan aad idin soo sheegnay kuwa kaleba ayaad heli doontaan fadlan subscribe saar maxamed cali xaaj oo idinla socodsiinayay falanqayntii warka habeenimo waa naga intaa tani kulanti dambe nabadgelyo.